runtii waa wax laga xumaado in toddoban nin oo jaamac siyaada inuu qudha ka jiro oo dagaalamayo lagu yiri oo la qaldo laascaanood xoreeya oo ciidamada majeerteen ay qaldeen in lagu yiraahdo oo magaranaysa jaamac siyaadu magaalada inibay isaa ku soo duulay ee iska xoreeya marka dabana in ay yaro gara jaamac garaad cali uu dhalay madaxa uu kooda toogto sideed nin kiisa ka marka laga reebo toddoba hore kiisa ka marka lagu darno waa sideed sideedaba waxa uu diyay wiilka yar ee uu dhalay garaad jaamac garaad cali waa ayaan daro sideed nin oo jaamac siyaada inay hal meel kuwada dhitaan uu dilaa ninka garaad jaamac garaad cali waa deerku yahay garaad jaamac garaad cali gala dagaalkiisu waxa ugu daray inay yaro uu adeer u yahay حبض بو إنما دي تامع سياد دبضو قبط دو دو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برتنا دي قلاس عطين وبرتنا أينو فيسبوك بيش كلاهين صداك لي وبرتنا أينو يوتيوب كلاهين فضلا ما أنت وحنا دي كعود صنية هداد ريسو مال لانتهين إنا أنت دي يوتيوب كيغة تكتين إنا سبسكرايب سو سارتين إنت هالكاني قلاس عطا intii hore ila socoteena aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waa codsigii koowaad ee idin soo dirsado intii aynu bartaa ku kulmanay ama intii aad halka aad iga daawanaysid aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan u maleynayaa oo aan filayaa inaad hadda dhaqaaqday oo soo saartay YouTube channelkayga subscribe aad iyo aad baad u mahadsantahay muqaalada saxdaana waxa soo gelin doona imika ee hadii Ilaahay ka dhigo YouTube kaga soo gelin doona Cabdixaakin Dhaya ku qoran ama Dhaya Media haddii ku qortay sidoo kale uu ku soo baxaya hadaba caa waxa idisiga xogo dhameystiranaya idisida huwati gudahaadi baynu caa u dhex galena iyo Saciid Dani balaada balaayada magaca adag leh Saciid Culo Caloolay baynu dhex galena sidoo kale shacabka Puntland waxay ka aaminsan yihiin qadiyada magaranaysa Laas Caanood ay doonayaan inay ismaam noqdaa sidoo kale iyo Saciid Dini oo isaguna garna saayay ku gacan saaray in maamul ay dhistaan Puntland ay maamul ay dhistaan dalbahanta een sidoo kale gabadha la yiraahdo Fahima Guuje ayaa iyaduna horow sii sheegtay inuu Dini uuna ogolayn inay dalbahanta ay yeeshaan ismaamul taas taway waxa ka daba geenaya sidoo kale nin uu garaa jaamac garaad Cali uu u yahay adeer ruba ugu yahay oo walaalkii uu dhalay oo halka 7 bilood ama 8 bilood dagaalku ka socday magaalada Laascaano 7 nin buu ku dilay saaka ayaa la qisaasay ninka waxa la leeyahay in Cabdi Dheera la yiraahdo waxa weeyii waxa ay sheegeen oo afkoodu ka qirinayaan in ninka uu dad badan laayay qoraal ka darkisiin ama waxa darkisiin waxa weeyii waa qoraal ay sameeyeen qolada huwanta ay halka ku sugan waxay raahdeen ninkaasi Cabdi Dheere maxay raahday garaad jaamac Cali ayaa adeer u ah markasta ciidanka magaranaysay heel harti dhabarka ayuu ka toogan jiray runtii waa wax laga xumaado in toddoba nin oo jaamac siyaada inuu qudha ka jiro oo dagaalamayo lagu yiri oo la qaldo laascaanood xoreeya oo ciidamada majeerteen ay qaldeen in lagu yiraahdo oo magaranaysay jaamac siyaadu magaalada inibay isaa ku soo duulay ee iska xoreeya marka dabana in ay yaro gara jaamac garaad cali uu dhalay madaxa uu kooda toogto sideed nin kiisa ka marka laga reebo toddoba hore kiisa ka marka lagu darno waa sideed sideedaba waxa uu diyay wiilka yar ee uu dhalay garaad jaamac garaad cali waa ayaan daro sideed nin oo jaamac siyaada inay hal meel kuwada dhitaan uu dilaa ninka garaad jaamac garaad cali waa deerku yahay taas taway muqaalkan saaxiibada la wadaag muqaalkan waa muqaal muhiim ah muqaalkan sidoo kale like saar adiga Soomaaliland waxaanu tusanaa inaynu halka magaranaysay oo ayna magaranaysay isaaqayna wax kale ayna ku haysan oo ayna deegaankooda lagu haysan dhulkooda aan lagu haysan balse iyagu ay garan waayeen in nabadii magaranaysay ay ku naaloonayeen shacabka Laascaanood garaad jaamac garaad Cali gala dagaalkiisu waxa ugu daray inay yaro uu adeer u yahay oo kamida dadkii markii ugu horeysay dhaqdhaqaaqa Laascaanood uu kacay uu kamid ahaa ka yarna BKM ka yar si taway waa in ka yar ee magaranaysay dhaqdhaqaaqii Laascaanood ee ugu horeeyay markii uu bilaabay BKM ka qaatay markii dabana ee ay Soomaaliland ay dagaal la galeen ama ciidamada qaranka dagaal la galeen xabad buu inamada jaamac siyaad dabad u qabtay dow dow wallahi waa yaan daro waxa weeye shacabkii jaamac siyaad waan magaranaysay 8 nin maanta lii xaqiijiyay ee xogtoodu dhameystiran la siiyay waan magaranaysaa waan ka tacsiyeedinaya waxaan leeyahay dulbahantow dad wax wada leebaynu hayn dad isku deegaana baynu hayn magaranaysaa dad wax wada leebaynu hayn soo noqda oo toobad keena oo garaad jaamac garaad Ismaaciil nabad ku dhawaaqde taa laftigeedu waxay idii haya
muqaal kale uu leeyahay ma garanaysaa odaygii dani calool uu leeyahay dulbahante iyaga dhexdoodu ha soo heshiyaan yaa soo heshiinaya cid soo heshiinaysa waa garaa jaamac garaad Cali iyo garaa jaamac garaad Ismaaciil labada bal markii hore muqaalka ayaa idii kala baxaya way tusaya bal waa kanay leeg SSC waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragtimid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada haddii Ilaahaydmo Soomaalina ay wada baadi goobaan marka waxaan rajaynayaa in dab loo wada hadlo oo wixii laga badin waayo oo la isugu qacloon fiyo yahay go'aan lagu gaaro kadibna lagu xisaabtamo cidii markaa diidana waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto Puntland waxay diyaar u tahay dadka ugu horeeya ee waxa heshiiska lagu yahay dhowri doori inay tahay sidee hadaba u dhowrto aan ninkiidani waxa uu yiri dhulbahantay marka ay mid soo noqdaan marka ay laba noqon waayeen mid soo noqdaan ayaan waxa weeye anigu aan wax la qabanayaa oo maamul la dhisanaya hadaba dhulbahantay miyay ogol yihiin Puntland inay wax la dhistaan heel hartibay ugu yimaadeen laakiin uguma imane heel siyaasadeed bay ugu yimaadeen sababtoo ah Puntland waxay doonayaan inay ka taliyaan iyagu laascaanood dhulbahantana iyagu waxay doonayaan in magarana saayay dhulbahantana inay maamul gaar ah yeeshaan waka garaa jaamac garaad Cali ninka la yiraahdo waa ninkii Soomaaliland 15 sano ka maqnaa waa ninkii Soomaaliland 15 sano ka maqnaa 15 sano ka maqnaado waxa uga maqnaa inuu isagu Puntland ku biiro waliba maamul gaar ah ma rabo dhulbahanta lama rabo balse waxa uu doonayaa in magarana saayay uu Puntland ku biiro garaa jaamac garaad Ismaaciil ninka la yiraahdo jaamac siyaadna waxa uu doonayaa isaguna in magaranaysa uu Soomaaliland uu ku biiro haddii ay ka fursan weydeen inay maamul gaar ah yeeshaan hadaba ragga majeerteen la yiraahdo ama ragga la yiraahdo halka maamulka yare taagta dareenay Puntland waxay cadeysteen oo ina afka ka dhowrin in dhulbahante iyagu u taliyaan bay doonayaan dhulbahante shacabkiisina waxa loo qixiyay idinku maamul gaar ah dhista heel hartiba idinku nimid laakiin taas way beenowday maanta ayaynu arkaynaa in heel siyaasadeed waxaan uu ku jiray saciidani markan uu hadlayo waxa way waa qudbadii xalay uu ka jeediyay 2020 guradii ee maamulka Puntland taasna waa ayaan daro u soo hoyatay shacabkii laascaanood waxaanu ka hadlanaa gabadha fahimo quuje waa dadkii ololihii shacabkii kicinta maalintii ugu horeysay ka qayb qaatay gabadhaasi waa gabadh hore uga hayd Soomaaliland xildhibaan waxa ay sheegtay oy hore wareysi ay bixisay u sheegtay in Saciidini uuna waxba u ogolayn dhulbahanta iyadoo sidaa uu ayay shacabkeedii qixisay ee waayeelka lahaa ee sideeta jirka lahaa ee dadka waxbaranaya lahaa ee ganacsatada lahaa ayay qixisay bal waan idin kala baxayaa iyadii muqaalkeeda waa kan hadalkii fahimo quuje bal waynu wada dhageysan doonaa waxa ay leedahay hore ayay u sheegtay markuu laascaanood shacabkeedu qaxay ayay hadalkan